بلد وين markii ugu horeysay waxa soo gaaray qoysas kamid ah kuwa ay Soomaaliland ka soo raaftay Laascaanood maamulka gobolka Kiiraan iyo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa maanta dib u dejin u sameeyay qoysaskan waxana ay gaarsiyeen gargaar kooban qaar kamid ah qoysaska Laascaanood laga soo raafay ayaa ka hadlay sida loola dhaqmay iyo muddadii ay ku noolaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi Sool magacaygu waa Leila Cabdi Cumar Jimcaale waxaan ka soo baxay Laascaanood iyalkii anaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sano aan joogay kama soo qaadan xijaabka maahan wax kale kama soo qaadan iyo firaash ay noo ogolaadeen qor caardiis ay noo soo bixeen magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed waxaan degnaa degmada waxaas Laascaanood ayaan degnaa Laascaanood waxaan tagay sanadkii 1996 bishii 2aad markii aan tagay waxaan ahay aniga iyo haaskaygo kaliya haddana waxaan wataa 24 ciyaal aan wataa wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen oo ah hase ahaatee Maxamed meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsiimo aad u tagtid adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor dadka meesha ciyaalkii meesha ku dhashteen waa dhalad oo macnaha waddankay buu dhashteenbo intaas taxgelinteeda markii laga tagay haddana bini aadamnimada waa taxgelin la'aan baa nooga dhacday anigoo gurigeen aan dhex fadhino oo subaxnimo ay tahay adoo hal maalin muddo ah taa gudoomiye ku xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Kiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadeey ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay sida loola dhaqmay qoysaska laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaan soo gaaray dadkii Laascaanood ka soo qaxay ilaa 800 qoys magaalada Baladweyne soo gaartay waxaan intaan ku soo dhaweyno gurmad maaratay qaybaha kala duwan bilaadanka wax u baahnaa aan intuu u sameeyney dadkan si nabad ah ayuu u degan laga soo baray kici magaalada Laascaanood dadka Soomaaliland waa ognahay waa dad wanaagsan laakiin siyaasiinta Soomaaliland arxan ma laha wax arxan oo yihiin ma laha waa dad siyaasadda xaq jir ku noqday oo Soomaalnimo iyo midna lehen oo dadka maaratay Soomaalida u daran ajnabiga kale maaratay ay soo dhaweeyaan Soomaalida aad ugu daran yihiin taasna maaratay mid Islaamnimada iyo Soomaalnimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha marka maanta waxaan leeyahay adinka dhibaato qabo dadkan soo qaxay ayaga wax dhibaato ma qabaan dadkoodii Soomaaliyeed dhex joogan wax ka maqanna ma laha wax walba bilaadanka u baahnaa inuu helayo insha Allah oo Ilaahay yiraahaa magaalo walba oo Soomaaliyeed tagaan gacmo furna loogu soo dhaweeyaa waan la garab taagan yahay mar walba adinka insha Allah magaaladii nabad ay u degnaayeen kasoo qaxay dhibaatana maanta adinka qabo haddaad tihiin siyaasiinta Soomaaliland ilmahan yar oo caruurta oo baabuurta maarta ku dul dhibaataysan oo dhibka u soo geysateenna insha Allah wax walba maarta adinka yoom qiyaamladii ku weydin doonaa ku dambeyn waxaa isna madasha ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Cali Noor kana hadlay xaaladda qoysaskan iyo gurmadka ay maanta u sameeyeen waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoonka gobolka heerada gobol iyo heer degmo sida maarta sharafta leh casimada leh oo karaamada leh ay uga qayb qaadanayaan walaalaha la soo dhibaateeyay ee maaratay maanta yimaaday maaratay magaalada Baladweyne sida maaratay xushmada leh u soo dhaweeyeen ee maaratay maanta wax ay ahaayeen ee maaratay ula garab istaageen haddii noqon lahayd raashin haddii lahaan lahayd xoolo nool haddii ahaan lahayd dhar haddii ahaan lahayd maaratay dadka reer Baladweyne oo arintaas maaratay u istaagay waxa meeshaan horteeda taagan waxa taa waa dadkii u soo baxay dadkaas walaalaha u dhibaateysan inay caawiyaan waxaan leeyahay dhamaan reer Hirshabeelle maaratay intii maqleysa iyo intii maqli doontaba inay u istaagaan soo dhaweynta walaalahood dhibaateysan ee maanta ku sugan magaalada Baladweyne dadkaas oo gaaray ilaa 800 qoys waxaan leeyahay reer Hiiraan walaalayaal oo adiga maanta soo dhaweysan inta aad soo dhaweyseen ganacsata haday leedahay iyo haday leedahay shacabka inaad dollar $2 $3 dadkan loo baxo magaalada loo galo sidii maaratay loo meelay lahayn ama loo makanin lahayn maaratay laga fikir hadii Ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay dawladda federaalka ah dadkan isku soo bax dhex barakacay waxaan Soomaaliya hor uga dhicinaya dhacay waxaan Soomaaliya waa la isdilay wiil iyo walaal ay isdilay wiil abtigiisa way isdileen laakiin Soomaali la barakicinayo Soomaali la dhahayo iga bax iga guur wiil hore Soomaali uga ma dhicin wax cusub ayaa wadanka Xuseen Cabdi Jimcaale RTN Baladweyn Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogtaa in shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg
ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa mishinka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa. Waa ku salaam. Salaam marba ya awl lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani. Intaas sanan ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi. Macquul ma. Alxamdulillaah ilaahay ma hadis kale. Yashar Allah. Ila soo cus aan u sheego. ina ooyayga soo dhumarda ma burinaysaa bacaaja ku guuleysta qulmaa ana ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka dhagaan ku dhaga bacaaj lacag tan kale saaliga haye haye farxad ii sheeg ana waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso macaamil ku shubo karka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.